halka waxaad ku arkaysaa saaka tiimka wasaaradda u qaabilsan ayaxa oo garabkayga taagan iyo baabuurtii oo diyaara runtii saad ogtihiin. Sanadkan aynu ku jirno bilowgiisii ayuu ayaxu dalka ku soo bilaabmay, isagoo runtii adduunka meelo badan aada looga cabanayo, ilaaba waa 20 waddan ayuu Afrika ayaxu imika haystaa. Waqtiguna soo bilaabay ilaa imika intii wasaaradda awooddayda waanu tacaalaynay. Halka saaka waxaa ka baxaya, waan saxaafadda la wadaagaynaa, 8 baabuur oo ay shaqaalahan heegan u yihiin inay raacaan. 8 baabuur waxay u kala baxayaan gobollada bariga Soomaaliland iyo galbeedka Soomaaliland ay saaka u kala baxayaan. 4 baabuur waxaa jeeda ku jirto qalabka u sida iyo saadka bari bay u baxayaan. 4 laangurusel oo xaajeed ku jirta waxay u bixi doonaan galbeedka Soomaaliland. Tiimankaas waxay hawlgalka sii wadi doonaan muddo 12 isho ah bay shaqayn doonaan, waayna soo noqonayn haddii la yiraahdo. Waxaa laga hawlgeliyey ay u baxayaan waxa weeye la dagaalanka ayaxa oo runtii dhibaatooyin weyn nagu haya, hadda waddanka ku haya. Ayaxu marka waa 2, mid waa midkan ayaxa hadda lalaya ee socda, midna waa koronkortii kii hore ka tegi weeyey. Marka hadda waxa dagaalku kow labada agba waa laga dagaalamayaa, ayaxana wixii awooddayada waanu la dagaalamaynaa, koronkortana waanu la dagaalamay intayna bixin intayna kicin, ayna ayax noqon baan iyadana la dagaalamaynaa iyadoo aan la kaashan doono dadka deegaankan insha allah haddii alla yidhaahdo. Marka waxaan wargelinayaa dhammaan barasaabada gobollada, isku duwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan inay si dhow ula shaqeeyaan madaxda dhibaamarka ama waaxda u qaabilsan ayaxa oo harta tiimka halkan taagana. Tiimkana wuxuu ka kooban leeyahay 12 shaqaala iyo ku bixi doonaan oo ay baabuurtooda hadda diyaar u tahay, iyadoo saadka iyo shidaaladooda aan si muxuu u dhammaystirnay iyo waxay ku noolaan lahaayeenba. Waxaad ogtihiin inuu runtii Afrika oo dhan dhibaato badan ku hayo. Shirki uu ka qayb galay agaasimka waaxda ayaxa muxuu ahay Suudaani, imika Addisababa laga hadlayayba adduunyadu ay iskugu timiday, ilaa 20 waddan baa iskugu yimiday. 20-ka waddanba waxay ka cabanayeen dhibaatooyinka ayaxa laga cabanayay. Waxaa kulleyto marka hore intaa oo dhanba la sugay waxay ahayd sunta lagu buufinayo ayaxa oo runtii dood badan ay ka taagnayd. Maxaa lagu buufin karaa maadaama aynu barkadihii iyo biyihii ay dhug meel walba taagan yihiin? Marka hadda waxaa lagu buufinaya waxa weeye waa dawo dabiiciya oo haba yaraatay aanan biyahan waxba yeelayn, dunyadana waxba yeelayn, dadkana waxba yeelayn baanu ku buufinaynaa. Baabuurta aad arkaysaan iyo gacanta kuwa lagu qaadanay way ku jiri doonaan, oo inagana laynu tusi doono saxaafadda aan la wadaagayno. Waxaan ilaahay ka rajaynayaa inaanu guuleysan doono insha allah ka wasaarad ahaan. Tiimkan waxaan ku dardaarayaa inay si wanaagsan u soo shaqeeyaan iyagoo dilkooga iyo dadkooga u shaqeynaya. Dadka deegaanada loo tegayna waxaan ka codsanaynaa inay gacan siiyaan oo degmo kasta iyo tuulo kasta maraanba in la soo dhaweeyo oo shaqaalahaasi loola shaqeeyo. Waxaana imikaanu ku mashquulnaa waxa weeye oo keliya oo laga shaqeynaya waxa weeye qaybta beeraha, ayaxu qaybta beeraha unbaan awoodda badan isku geyn doonaa. Qaybta beeraha unbaan imika shaqadiisa wixii awooddayada insha allah aan qaban doonaa haddii alla yidhaahdo. Intaasaan kulli saxaafadda la wadaagayaa. Aad iyo aad baad u mahadsanid.